إنجنير فيصل علي ورابي هوغامية حسبيك عدالد يدريل كويدو وقيبة كميدور في ديان كساكا كل هاللي حارون تدحي حسبيك سكولة يهي قدار جيسا أي وحوالا حوغان كموجي إن كوبية تبان كبشة مي مغالا دا لندن إعريقا دالك بريتان شركة لوغو قبانا يد معملو دا كتيرا دالك سوماليا هورسادو نقطو إن لغا قادو دالك سوماليا عنو قباتين تيهورا لوغو سوروغي إدان كهوبكا تاير عدو حوي وشركة كويت تبانك العيمي لندن السومالي halka waxa ku jira qodob la doonayo hubka laga qaala ana qabadeenta hubka in laga qaala dawladdu weyn ka hadasha hubka laga qaaliya Soomaaliya isku dilisa inaga khatar bay noo haya inaga wixii noo yaala weyn la sheega waa inaynu noqono ila shinka u dambeeya waa in hubki fiisnaaway adduunka hadduu xayn war Soomaali ma hadduu ila ma Soomaali ma jiraano is aaminsanayn hubka beelaha qaadanaya beelaha kale ku diliyaan ka xoog weynayn hubka ayaa laga qaaday horan hoon u sheegnay waa dhacday atii marka ka dhacday atii ka dhacday in ciidama soo baxeen ka qaaday meesha ilaa in dadu weeni ka dhacday dad magacii Soomaali wato ciidama qaranka Soomaali wata nasa forse wata inay beelay ka qaadan beelay ka gubin hubka la joojiyay dowladda Soomaaliland waxa leenahay mowqifida inaad saameeyaa waa inay ka hadlaan waan ka sheegaa go'aamada halkan ka taaganahay adduunku meel u maray lama socono iska noqon tibaanahay waxa uu dhanka kale isagoo si wata hadalkiisa injineer Faisal Cali Waraabe si weyn uga deeriyay marxaladda xilligan ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga ee ku dhaqan deegaanada ka baxsan magaalooyinka isagoona ku tilmaamay in mas'uuliyiinta xilalka u hayay danahooda gaarka ay ku fogaayeen isla markaana aanay haba yaraatee war u haynin marxaladda ay la daala dhacayaan badna xoolaha dadka barka xoolaha u harsanaayeen way soo guureen waxay soo guureen galbeedka iyo meeshii jiro dadka xoolaha ka baxeena Somali Ethiopians Somali Ethiopia ku nool Ethiopian ka heed waxay soo dul degeen xuduudaha magaalooyinka dadkaas waxa u baahantay in ay aad qaxuntiga UN to ay gacanta ku dhigta waa Somali laakiin waa Somali Ethiopians maadaama ay ka soo talaabeen xuduud international loo aqoonsan yahayna waxay la geliyaan status refugeeska qaxuntiga haddaad tagtaan magaalooyinka xuduudda ku dhahan iyo magaalooyinka yada gudaha ku jiraba waxaad jira qoysas ciidda ka badan oo ambaha ka yimaadeen gaashaama agteeda daroor agteeda dadka xoolo halkan wax Soomaaliland oo dhaqdhaqaaqas jira maanta waa degaysan sahari maare hafer marka waxa ay sidii BBC correspondent adduunka wax soo gurmay ma jiro Soomaaliland laana aad Soomaaliland wax maqlay dhawaaqeed ma jiro nasiib darawi dawladna waa shaqaynaa shaqaalaha jirta shaqaynaa yani dibaasada inay haysatay ma gaarsiin kan halka wakaaladda anbay wakaaladda wararka Soomaaliland hata af arabi af gris oo Faisal Maxamed aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali cable magaalada Dargeysa.